waxaan ka oran lahaa horta xukuumadda talan siin lahaa madaxweynaha taladan siin lahaa waxa weeyaan chance badan baad lumisay lagaagana faa'iideystay ninkii sakaaradu dhaaftay wuxuu rito dambaba waxaan leeyahay chance dambe ha bixinin chance dambe ha bixinin chance sida uu bixiyo ka dhaaf maxay way badnaayeen waxa ka mid ahaa nimankan deeyo qoryahii calamadii Soomaaliya wato soo galay waa chance baahayd la saxanood ahaa chance bixiye baahayd waxa ka mid ahaa ciidanku 8 bilood ay dul fadhiyeen chance baa uu bixiyay baa la qabqaban karay waxa nimka dadkan huwantana one day baa lagu qabqaban karay waa chance bixiye baahayd sidee loo qabqaban karaa dad wax taqaday baa hayna in la qanciyaan ka habboon inta la qabqabo maya dadka ka hadlimaayo dhul baanta ka hadlimaayo dhulbaanta waa reer Soomaaliland waa dad ina lamid dadka al-shabaabta ay ku saxaroonayaan sheegay ay soo gelayaan ka hadlayaan ee maanta dhibaatada maanta iyo daraagiska iyo fowdada la soo galay waddanka la doonayeen maanta in Soomaaliya dhan ku burburiyaan Soomaaliland qura ma aha ujeedadooda geeska Afrika oo dhan bay doonayeen in ku burburiyaan haddana imika wax laga qabano laga hortagina waa arrin culus inaad tiraamaysa way ku badan xukuumadda miyaana soo saaray maanta ugu dambeysay waraaqihii ugu dambeysay ee soo saartay anaguna siyaasi baa noo waa la soconaa xaaladaha waddanka hadba waxay marayaan iyo tacaalamka waa la soconaa marka calee chance dambe ha bixinin insha allahu tacaala ka faa'iideysa waqtiga ummadana uga faa'iideen talada baabadan bixinaya waxa weeyaan waa siyaasiyiinta maanta Soomaaliland cid kasto xilka doonaysa waddankan iyo qarankan hunguraynaysa waxaan leeyahay maanta waqti adag baa la marayaa waxaa leexda oo isdhiiba waa fuliga iyo nacaska alleexanina baan leeyahay maanta wuxuu u baahan yahay badbaado sidii loo badbaadin lahaa xalkeeda aan galo lana nimaad labaan leeyahay waa siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka leexday baan halka uga jeedaa waa jiraan rag badan oon carabaabayn oo maanta ka leexday runtii waa maalintii adag tahay in qofka jilicsan baa leexda marka kuwaana waxaan leeyahay ha leexanina dalkeenna iyo dadkeenna maanta wuxuu u baahan yahay waa aanu kaga baxayna marxaladan taagan isku duubni iyo dadaal ayaynu kaga baxayna macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama dahab shiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5GB data iyo 50 daqiiqo ku hadla masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom macmiil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121